السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديان يعني ميل ولي بدوني ذا كتشوكتان كسور دواذا برنامج كأمورا حبينك التضبات كحيليان وكلات كداوتان كان ديجي ستان شبيلي التضبات كان يوحى برنامج كهوينك تيفي شبيلي كأيدي دونا عقبادة هاي كلاكول مان قبلها صوماليات غارهان كوو ذا شقال عين تاة حشام عادها دالك كبحي كونا سوغان مقالة ذا مقدشو يا عاصمة دالك الصومالية وحان برنامج كإيقلاق يبقالي دونتا هذا جامع حاشي أو لو يقانو هذا هلاع كان ميدا أرضي ذا وحكا بارتا جامعات كتالا مقالة ذا مقدشو هذا محاق ليا مركا لسودو أدوهاي هذا دبعا وحاكا ميتاهاي أرضي ذا جامع ذا مقالة ذا مقدشو أدوهاي مقع قرح بغانا واوضتا أدوهاي خورتا انتا عن البرنامج كتالا خورتا نسكا كيمبر هذا واكوما هذا هورتا واقبر خودنا تلفون واحد برتاي إن شو بلان مقال ما دحدي سا كسمايو إن واحد برشة هير كوبات كوسو خالتي هير إن بعد كذا كوبات كوسو خالتي إلا إيو دكسية سرة إن بعد كذا لبعضنا كوسو خالتي مقال ده مقدشو عدنا مستر الديارة إلى شخصتنا ديارة ما شاء الله أنا جالس أقولهم بلينا يا محمد ليه شقوا وأنا أحسن إنها عشان كور جينا ما لا عهلا عصير أقول بحاي هلا فرت ما حد أي بحاي ما هن هي وما إلا كوري هي وها أو ولا سوينا تبا ما شاء الله ودبعا هلا حد يلا وما جا أي جلابات وما جا إلا بعد با ها دبعا هلا حد يلا كل فعياي هو كل فعياي ما شاء الله عجيب خذ نحن قلت قلت دولنا سؤالين يكلم ee hodan iga waran wax barashadaadii heerii kala duwanaay aad soo martay ilaa ee jaamacadda ka soo qalin jibsay horta wax barashadu ma sahlana haye horta aniga hodan kula hadlaa horta caqabado badan waa kala soo kulmo kuma dhihi karo een kala ma kulminno kuma dhihi karo haye wax walba waad ku arkaysaa marka wax baranaysid een aniga wax barashadeeda dugsiileeda ilaa iyo ada aan taaganahay baajkayga labaad waalidkay horta i garab taagnaa anigana dhinacaygan waan ka dadaalayay laakiin caqabad waaweyn kala ma kulmin waka umaadsan tahay ma jiraan caqabado aad kala kulantay muddadii waxbarashada soo wada horey ayaanba ku weydiiye waxaa lahaa gabdhaha waxbarashada kuma wanaagsana fikirkaas ka wada fikirkaas horta fikir qaldan waaye kuma raacsani soomaalida waxay dhahaan inta badan maxaa ladhaha jaamacad naageed jika u dambeyso horta ereygaas erey khaldan waaye oo u baahan in soomaalida laga wacyigeliyo horta aniga horta waalid aniga waxbarashada jeclahay dhaleen hadday hooyo tahay hadday aabo tahay hadday walaalo yihiinba intaba aabahayna waxaa waaye aabayaasha inta badan ku dhiirigeliyaan ilmahooda inay wax u bartaan oo ay horumar u gaaraan marka aniga waxaa ahaa qof dhiirigelin afarla saac dhabarka laga dharbaaxayaan ahaa oo la wacyigelinayo marka wakaa waa runtaho waxaa soomaalidu waxay dhahdaa qof waliba oo guul gaara qof baa ka dambeeya dabcan waxbarashadaadii iyo heerihii aada soo gaartay ilaa maanta aada master diyaarinayso dabcan qof baa garabka ugu soo siiyey hadday ahaadaan labadii waalid oo adiga ku dhashay iyo hadday aheedba qof gooni ah aada mahadcelinayso yaa garabka ugu soo siiyey horta aniga waxbarashadeyda waxaa igu garab siiyey labadeeda waalid iyo walaashay horta garabka ugu weyn labadeeda waalid bay igu siiyeen si fiican waayo labadeeda waalid waxay jeclaayeen ilmahooda waalid walbana wuu jecel yahay labadeeda waalid keliya ma ahan waalid walba wuxuu jecel yahay inay ilmihiisa ilmaha kale ka sareeyaan marka aniga waalidiinteydaas waaye aabahay yaani igu garab isiin jiray hooyadeena waa igu garab siin jirtay wayna igu dhiirigelin jireen mashaallah umaadsan tahay ka waran magaaladii aad ka timid ee Kismaayo horta waxyaabaha aad ku xasuusan doonto magaalada Kismaayo horta walaa xasuus ay gelisay haye Kismaayo horta waa Kismaayo magaalo waxa waayay magac weyn oo magaalo qadiimiya horta aniga
waanba ku dhashay hodan ahaana waan ku dhashay waan ku weynaaday intaana kulas ay kaaday maasha allah waa magaalo inta badan waxbarashada hadday waxbarasho tahay hadday haweenka horumarkooda tahay waa magaalo ku caana oo magaalada saddexaad oo waddankana caasimada saddexaad oo waddanka si fiican dabcan caasimad saddexaad hadii la dhaho daawadayaasha way dareemi karaan anigana aada baan u jeclaa inaan maano un tago hargeysa iyo jubbaland caasimadooda magaalada kismaaya sidoo kale waxaan jecellahay maamulka koonfurta galbeed xarunta gumeelgaarka ee baydhabo janaaye iyadana inaan tago aada ayaan u jeclaa meelaha aan ku hadduu alla raali ka noqdo waa meelaha aan jeclahay gobollada soomaaliya in aan ka tago inkastoo inta kale aan weli tegin laakiin saddexaas meel si khaas ah ayay dabcan igu qorshaysantahay waa mahadsan tahay hodane waqtigaaga qaaligaa inuu soo qortay ka waran jaamacadda hadda waa dhammaysay master ayaa diyaarinaysaa master ma dalkaad u aadi doontaa mise gudaha dalka horta aniga masterkayga dibad iima qorshaysano waxaan jeclaa masterkayga anigoo shaqaysanayo oo waddankayga joogo inaan masterkaygana barto waayo dibadda haddaa aadid wax badanaa kaa hala ani saa aaminsan wax badanaa kaa halaabayo qof waxaa tahay maxay ahayd oole lagu soo tiira tacbeele wax lasoo baray waalid intaasoo sano ku garab taagnayna oo waxbarashadaadii kaa bixinayena ma qurux badno in masterkina aada ugu dartid marka aniga hodan ahaan waxaan jeclahay mar walbana aan jeclaa waxbarashadayda in waalidkayga keliya uusan garab igu siinin oo hadday tahay xagga dhaqaalaha oo aniga aan noqdo qof meel iska soo saaro oo masterkaada masterkayga waxaan jeclahay oon ku hami weynahay ina aniga maxay ahayd toole aan meel iska saarto aan meel iska soo saaro maasha allah anigana waxaan ku rajeynayaa guul insha allah waxaa jira dhalinyaro badan oo dalka ka baxda ayagoo dhahayo nolosha muqdisho nolol dhaanta aan yaraadsanaynaa oo qurbaha iyo meelaha aad aado haddana aanan helinba noloshii ay ka haminayeen dhalinyaradaas maxaa ka aaminsan tahay ama uud kula dardaarmi lahayd horta dhalinyaradaas fikir khaldanay aaminsan yihiin aniga fikirka aaminsan horta aniga maanta dhashay ilaa maanta hadda waddanka meel ogama bixin waddanka ku waxbartay hadday shaqo tahay aan ku shaqaystay soomaalida inta badan waxay dhahaan dalaa joogin dalaadan lahayn waa dareen ku joog marka dareen ku joog intaan noqon lahaa waxaa ka fiican inaan waddankayga aan ka shaqaysto aan horumariyo aan dhaqaalo badan geliyo marka ma aaminsani in waddan shisheeye aan maxay ahay doole aan aado aan ka shaqaysto ama aan kusoo waxbarto waa mahadsan tahay hodane dalka waxaa jiro shaqo la-aan baahsan dabcan shaqo la-aanta adiga xitaa inay ku saameyneysa ayaa laga yaabaa dhammaan dad waxaa qalin jibiya sanadkii 2003-2004 oo ardaya dalkana ma jirto wax shaqo ah adigu maxaa kaa qorshaysan dhinacaas horta maadaama aad sanad kadib jaamacaddaadii qalinjibinteedii aada joogta hadda horta shaqada iskama timaado oo wax loo dhabar adeegay oo loo dulqaatay oo maxay ahayd toole waqti loo geliyay haddaa xitaa aada weyso maxay ahayd toole aada ka weyso dowladdii ama maxay ahayd toole kambaniyaasha waddankoo kale waxaa loo baahan yahay in adiga aada fikir la imaado oo aada shaqo abuurato ina aada maalin kasta tiraahdo ma ahan shaqaan waayey maxay ahayd toole waddanka shaqo ma taalo gacmaha isa saarana inaad dhahdo qalad waayo aniga hadda waxaan ku hami weynaa haddaan shaqo aan ka waayo xafiisyada dowladda ah aniga hadda waxaan bartay waxaa waaye social sciences haddaan xafiisyada dowladda oo kale shaqo ka waayo waxaa ii qorshaysan inaan maxay ahayd toole aan shaqo aniga samaysto oo fikiro badan oo iga dhex buuxaayo aan ka rumeeyo dhalinyarada jaamacadaha dhammeeya inta badan waxay xiiseynayaan sida aday u sheegtaba inay xafiis fariistaan hadii aad tagto hoteelada qaar waxaa ka shaqeeya dad ajaaniba maxaa diiday dhalinyarada jaamacadaha dhammeeya inay shaqada ajaanibka ay hayaan ee ayay qabtaan horta aniga soomaalideena inta badan dhalinyaradeena waxaa ku jirta isla weyne horta ayaanba waxaa ii sheekeynaysay maamo ayeydaya oo waddanka dibaddiisa ka timi marka
aniga waxay aragtay jaamacadina part time dhiganayo, shaqana aan haynin. Marka maxaa kugu wacan la yiri in aad part time na dhigato aadan shaqaynin? Marka waana shaqayn jir marka hore shaqooyinka waa aragtay marbar bay guwaan inta badan NGO-yada. Marka waxay ugu wacan ayay shaqo kalan sugaya. Marka waxay tiri maxaad kuu diiday in haddaa shaqo xitaa aad weysay inaad aad shaqayso waiter aad noqoto? Anigu waxay igu noqotay fikrad cajaayib ah. Ha, waiternimo, qof wax barto waiternimo ah. Waa filan waay. Mar dambe aan gartay in maxay hayatoole aysan ceeb ahayn. Markaan fiiriyo hoteelado kale, maxay hayatoole dalka dibaddiisoo kale, Soomaalida inteena badan aniga waddankeenu ba iskala weynahay. Waddamada dibadda oo kale haddaad tagto, Soomaali badana waxaa arkaysaa hoteelada waiterka ah, nadaafad cleaner-ka ah. Marka fikir khaldan waay. Meel walbo ay kula gasho inaad la gasho waay. Shaqada xafiiskana iskama timaado. Qof walbo oo heer shaqo gaar hadda aragtana waa qof usoo dhabar adeegay oo shaqada meel hoose kasoo bilaabay. Dabca waa in loo soo adkaayo, loo soo dhabar adkaado, caqabadaha imaanaya. Caqabad horta markaa shaqo bilaabaysa caqabad walbo aad la kulmaysaa. Waxaa ka koowaa in maxay haytoole aad inta wax badan aad raadisi raadiso aad weyso. Marka inaad gacmaha isa saarto maahan, waa inaad meesha ay kaaga fudud oo ugu haysooso inaad ka bilaabto. Janjarta adduunku waa jaranjaro. Marka haddaad jaranjarta ugu koraysaan koraya, kuwii hoosana soo marin dhibkeeday leedahay. Si fiican. Hodan, marka laga tago waxbarashada adiga shaqo la'aanta, waxaad ka mid tahay gabdhaha da'da yar ee u dhaqdhaqaaqa horumarka dalka. Waxaad ka qayb gashay barnaamijyo badan oo arrimaha bulshada iyo waxaas ah. Bal iga waran dhankaas. Horta markii la dhaho arrimaha bulshada, horta anigu waxaan ahay qof inta badan u dhaqdhaqaaqo. Waayo wax oo aan hadda aan bilaabana ma ahan, wax ilaa ay yaraanteen soo waday waaye. Waxaan jeclahay inta badan inaan horumariyo qofka aniga iga hooseeyo. Aan jeclahay sida hadda gabdhaha kale inaan dhiirigeliyo oo aan kor u soo qaado. Inta badan waa lagu yaqaanaa arrimaha bini'aadamnimada. Si fiican. Waan ka shaqeeyaa. Marka waxaa igu qasbaa inaan maalin walba barnaamij arrimaha bulshada looga qayb qaadanayo inaan ka qayb galo. Waxaa igu qasbaa waxaa waaye in aan gabdhaha dhiirigelin u noqdo. Dabcan, inta aad arrimahaasi ku jirto, waxyaabihii kugu yaabka badnaa aad la kulanto maxaa ka mid ah? Horta dhaqdhaqaaqa intaad ku jirtay arrimaha bulshada. Horta hadda mise iminka hore caqabado badan waa kala kulmi jirtay. Waa waagi horeeto dadka uma dhiirinin u dhaqdhaqaaqida arrimaha bulshada. Waxaa lagu leeyahay gabaraa tahay maxaa ma meel iska fariisatid, markaa maalin kasta wareegaysid. Wareegna ma ahan, waa wax oo maxaa haytoole waajib ah in bulshada loo dhaqaaqo, la wacyigeliyo. Waa wax waajib ah. Okay, maadaama aad soo baratay maamulkii siyaasadii iyo arrimihii bulshada, maxaa kaaga qorsheysan mustaqbalka? Dabcan, hodan hogaamiye ka noqoto dalka ma arki doonaa, mise waxaa rabtaa inaad ku birto dhinaca ganacsiga? Oo aan ku imaado ku dhaho, ayo hodan, ganacsi baad haysataa, hay aan ku wareysto. Iga waran labadaas dhinac intee baa isleeyahay? Hodan way noqon doontaa. Horta aniga weligay waxaan ahaa ilaa yaraanteeda, hadda waxaan u bartay baa hadda social science-ka waxaa waaye in aan waddanka aan ka noqdo hogaamiye. Haye, hogaamiyana laiskama noqday. Waxaa loo soo maraa jiirooyin badan aa loo soo maraa. Si fiican. Marka jiiro walbo aan u mari karo inaan u maro aan jeclahay. Markaad waxay leedahay hodana hogaamiye ha aa arki doontaa insha allah? Waan jeclahay, waana ku aamin weynahay. Si fiican.
دو الله راعي كنو وأنا يجوا حركيني يا مر إنا نكون ما ذو أذيو حفيز كاي فريقة أو أنا ورئيس كعاد مركز أما أنا شقة كوسا دوم تو كله فلان أي شقة كعربة قبل بدن أي شيء أو دعوني يا قاركود برنامج كان لكن عن فرصة وهرين وحبرش هذا يدل عاوية عن الهيسن قبل هذي محل لي ده فرصة قبل هذا سوى دير كرنيا waxaan leeyahay in aan horta inta aan gabar caawin karo gabar Soomaaliyeed oo walaashay inta caawin karo waan caawinayaa kama daalayo mar walba waan jeclahay gabdhaha waxaan jeclahay inay horumaraan in maxay ahay tole in ragga ka horumaraan si fiican marka waxaan leeyahay mar walba waxaan jeclahay inaan gabdhaha horumariyo masha Allah to dhiirigeliyo oo lacal xitaa hadaan aan insha Allah san rajeynaya hadaan aan meel fiican Ilaahay siiyo in aniga san ahaan jiray aan kasoo dhigo aan horumariyo aniga gabdha ay soo dhiirigeliyo maamooyin weliga aniga waxaan ahaa dadka ku xiran maamooyinka waaweyn oo dalka soo qabtay maamooyinkaas oo kale inaan noqdo rajeynaya sida ani kor la igu soo qaado kale inaan kor ugu soo qaado rajeynaya waa mahadsan tahay fikirkii ahaa gabar inay shaqeyso inay ceyb tahay misleedahay bulshada waa ka dhamaaday horta fikirkaasi inuu sii suulayaan umaleynaya waayo hadda waa aragtay ganacsiyada badan wadadan ka furan inta badan gabdhaa leh si fiican haday tahay arrimaha bulshada wax u dhaqdaa gabar waaye haddii ay tahay hadda waa aragtay madax haday tahayna gabar meel walba ku jirtaa wasiir haday tahay haday xildhibaan tahay meel walba dowladda ah ay ku jirtaa marka fikirkaas inuu sii yaraanayo haddaan aaminsanahay uu sii dhawaan go'ayaa okay ka waran gabdhaha dhahayo anaga maxaa wax u baranaynaa berito waa nala guursan doonaa guri baan tageynaa reer aan yeelanaynaa horta khalad waa fikirkaas adoo gabareena inaad iska raadiciso ana khalad weyn ay la tahay aniga waa la dhihi jiray gabaraa tahay maxaa waxbarashadaada cidna ma anficeysee ma guriga iska joogtay oo reerkaada u shaqeysid oo maxaa heetoolay aad hadowna reer iska yeelato nin guursatid waa la dhihi jiray laakiin dhegteeda ma gelinin waa ka sii socon jiray marka waxaan jeclahay in gabdhahaas ay fikirkaas ka baxaan maxay ahayd toole wax bartaan gabar wax baratay waa bulsho wax baratay waana bulsho horumartay hadda waa aragtay hadda waqti jaahiliga hadda kuma jirno gabar kasta hadda waxay ku dhiirtay inay wax barato waayo maanta markaad gabar tahay waxbarashada aad baratay waxay ku anficeysaa markaad ilmo yeelatid waayo markaad reer yeelato caqabado badan aa la kulmaysaa waxaa ka koowaa inaad ninkii aada isku dhacdaan oo kale ninka biir ma tuugsanaysid oo ma dhahaysid biilu isiin waayey ilmihii ii biil waa ma dhahaysid waad shaqaysana ilmahaadan waxbaad barane waxbaa baraysaa marka hadday waalidkaa taana wax badana anficaysaa iyo tolkaadaba wax badana anficaysa gabadha badan oo waxaan arkay dhiijirshada lagu dhigaa hadla jiro dhiijire waxbarashadaada waxba ma taraysee gurigii hooyadaa ka shaqeeya birina iska guurso maanta intay dhegaha ka furaysteen maantana gabdhaha ugu sareeya ah hadday madax tahay iyo hadday maxay ahaytood ganacsadayaal yihiinbo waa gabdhaha ugu sareeya maasha allah waxaan rabaa inaan su-aal yaroo kaftanaa ku weydiiyo waxaad ka imatay magaalkii xeebta bismi illaahi raxmaani iraxiim dabaasha cidiiga sareysaba ma aaminsan waa xaqiiqa inay cidiiga sareysaba ma aaminsan waan tartamaynaa diyaar maalinba isbalansanaynaa xagga dabaashaan isku fiicanaa leedahay maalintaa dhashay ilaa haddaan dabaal ku jiray oo magaalada xeebta ayaaba ka imaaday haa xeebaa ka imi xeebaa imi marka dabaasha waxaa dadka aadka u qiimeeyaanahay waxaan dabeesha wallaahi way i qabataabo maanta jimcahan hadaanan badda aadin way i qabanee si bunka dadka u qabtoo kale i qabataa si fiican aad iyo aad
ما شاء الله وما سنتحي حدي أنكو دهو هذاني هذاني ما أنت واحد تعيش هاد الدرب ما هاد الدرب ليه أرتا أنا وحنا كي الله هاي مركل لقصة تجو إن وحبرشة مركل لقصة تجو أرتا أنا يدتك وحنا هاي أنت بدل وحبرشة خيمة يو وإلا يبيها كذي جهز سيني وحنا كي الله إن مدحنا هذا إنه جامية نخذ ها إنه جامية نخذ وأن ونخذ هرمود كبتها صومالية هذه إيه ما شاء الله والناس انتحي هذا وقت يعني واحد برنين أما إنسان شقينين ما هي قبطة أرتا وقت يعني شقينين أو بعد مودة هاي وهذا ما إحنا برنين وإحنا أم برنين طبعا وقف فول بوقت يحولي هاي ومستو هذه إيه أما تلفن أما كديلو أما خلاص كيف وقت واحد جرى هذا اللي جنس طلع بده حبابة أرتا أنا جو وقت يعني واحد برشان تشرين شخنا أنتين وحن شاء إنا نقولك كشخيا وايو شخذ الجوريج والله مغران إنا نقولك كشخيا متي خلي وحن شاء الله إنا واحد آخر سكباديو تدخل حنا أنت بدن واحد آخر استو يو إنا نترحيسو وتدك أصحاب تبدنا هاي أنت بدن أصحاب تدك أروريو وحنا هاي صباح هذا أهم قالك إني إنا أصحاب الوقت اللي خاطو أما وح آخرنا يو أما جوري كشخينا يو وينتاس وينتاس كيلو ما سطحي كسمايو أتكو صبر بارتي أبي يوم قديش أت وح برشة هذه كده ما يسي ولينا أتكو نوش هاي فقري نوعي يا ودحي يا سلي هاي صبر بردك برت فخري والله فرق وحاول دحي هذه فخري فرق ساسة وما دحي هاي كسمايا أنا كمر كان كسر تغي أنا حامر إمي والله وح أكو كل دوني ما أركن أكو وح أكو كل دوني هنا حاجة اسمها وكله ومقتشو وضع أنا المجال ترتمي كرتم جرتو فمجال عاصمة دي وضع كواي حاجة اسمها أكو كل دوني هنا وكله ما شو وحبتي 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 وح برشد وسيدي هواينك وسيدي مرحبا برشد وسيدي خلي ودي وبرشد دي ديرن سفيان وما سنتحي وحنا سلسو قاعدني قيبه ودن بي برنامج كيني أمورا هواينك ودن بين قبلها كل متك أه إيه وح برتي إيه قريها فدي أم حد كل ترين هاد برتي قبلها وح برتي وقريها فدي عن كل ترين لها واي وح برشد هذا لما يسوي واحد برتاي إنا تقولي فرد لما هم وإنا شخصا سام خوش يا جاب شخص إسكمتي ما دو وإنا مش أقوله سيسك صار بلاو واي هذا له ما أنت إن حياته هذا نهان هذا ما أنت لو مش خينا إلا أن شخص حفيسات كهلو أنا نفتر كيف حيقول نكون ساعة خبص سعيدة ولا يصير بدنا إلى سو درس وفكرة فكر بدنا إلى سو درس مرخوا إن شخص ماشي أتقو أركتبه هذا نعرفين أت شخصه إلى هاي وتن غير أو مال حق ما هذا وإن أتقشع مرخوا هلا هذا ينفتر كذا في الفرعوني وخسين ساعة سفيع مرخات ماشي أت شخص أركتبه أت كشخصه وإلو حاكم بالها كده جي في فرعوني دير كلهم بيكونوا هنا زين لكن بوري واجو هذا قلب بيجا بيكونوا هنا هذا واحد برتة أنا كهذا أنا هوا حان هاي تذكر شخص الآن تمركي هين فكره ونيجي شو أنا هاي لكن وما تشوفي شخص أول ما شان كوار كأني خبطة شخص إيجار ما تشوفت هذا ما سمعت هاي تاو هيد تلاقي جود أتسيني سي قبلها نداون إياه. مر كانوا نسكت داري دونا هو نالني يرد عليه دونا. نالني يرد الصومالية. إيه تهريب يا إيه ذلك كبح يا. بس راح ينور كل الرهات وسيدي هذا إذا أشوف زوي دي ما أي كان واحد كله تلين لها. أرت نالني يرد واحد كله تلين لها. أرت ذلك هذا ميل كأقوى ناس من مجرته. إن ذلك هذا أتمر مجلس وحركة سنالني يرد. لعك إسكوسو أروسادين
ama tolka u aruuriyo ama meelo kale ka keenaan shaqo intay shaqeeyeen ay aruurinayaan intaasoo sano ay u qatanayeen lacagti markay isku aruuriyaan ay ku tahriibaan ayagoona meeshii ay rabin ay rabeen ay gaarinna soo laabto marka adiga naftirkaada waxay kugu tahay dhabar jab marka aad lacag aad intaas aad aruurinaysay ama tolkaa kuusoo aruuriyay aad ku tahriibtid oo aad soo laabtid niyo jab saayiday kugu tahay marka anigu waxaan kula talin lahaa haddaad shaqo weyda adiga aad sugin shaqo laguu keeno oo CV inta dirsato aad xafiis fariisatee shaqeysa adiga lacagta aad ku tahriibaysidba waad haysataa adiga shaqeyso waxaa arkaysaa dhalinyaro reerkooda sabuur yihiin oo meelay wax ka keenaan aanan haynin inta tahriiban waalidkii gurihii u gadaa waalidkii adi cuqubay kugu tahay waalidkan dabarshabay ku tahay waalidka hadduu naxo naxdintaas uu naxo waxay noqonaysaa cuqubo adigay kugu soo laabanaya marka waxaan leeyahay waalidiintii niyadaha ka jibinina waddankiina usoo laabta kuwa tahriibaan waxaan leeyahay ha tahriibinina oo waddankiina ka shaqeysta waddankiina idin baahan maanta soomaaliya maalinay ka fiican tahay ma jirto xilli la tahriibana hadda maahan waayo haddaad xitaa aad shaqo xafiiseed weysid ganacsi yaraa furan kartaa marka lagu dhahayo ganacsiga meel hoose laga soo bilaabaa hadda ka hore waxaan arkay maamo waxay kasoo bilowday miis yar oo lagu gado caleenta iyo cusbada iyo xaafadaha adeegooda lagu gado ay kasoo bilowday maamadii maalinta dambe waxay furatay dukaan dukaankeeda usii bulaalay waxay furatayba bakhaar marka maamadaas bakhaarkaas iskamaysan keenin meesha ugu hooseysay kasoo bilowday marka waxaan idin leeyahay meesha ugu hooseysay kasoo bilaaba oo waalidkani jabka ka dhaafa idinkana cadow iyo magafi iyo maanaa manaxa ha u galina oo nafsadiina halaagina nafsadan biri waa lagu cinqaabaa waxaan leeyahay nafsadiina halaagina soo laabta kuwa baxayana ha naga bixina noo jooga haa waan idin rabnaay waa idin rabnaa waa hagaag intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii amuuraha haweenka ee todobaadka xilligan oo kale aad ka daawataan kana dhegeysataan shabeelle barnaamijka intuu hawada ka baxaya waxaa idinla socodsiinaysa anigoo shukri nuura maanta waxaa martay ii ah hodan hilaac oo ah gabar kamid a aqoonyahanada magaalada muqdisho sidoo kalena u dhaqdhaqaaqda bulshada ku nool magaalada muqdisho hodan waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay soo dhawow waqtiga ay noo sahurtana waan kaaga mahadcelinamahadsaned barnaamijka intuu socda waxaa ii farsamaynaya cismaan xabiib tan mid lamid a inta aan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo Thank you.